maamulka iyo hormuudka kala duwan ee jaamacadda Axmed ayaa saaka waxay munaasabad soo dhaweyn oo u qabteen ardada dhammaystay dugsiyada sare ee dhowaan lagu dhawaaqay imtixaamaadkooda, taasoo ay ku soo dhaweynayeen kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Axmed ay bixiso. Waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Axmed, waxayna soo dhaweeyeen ardaydani waxayna yidhaahdeen: mar labaad iyo mar saddexaad Axmed University ku soo dhawaada, sumcadeenna way fiican tahay. Waxaan isku kiid markaan sumcadeenna leenahay idinkana, dee Axmed baan idinku wada tirinayaa imika laga bilaabo. Sumcadeenna way fiican tahay oo jaamacadaha maanta atleast waddankii Soomaaliya laysu odhan jiray jaamacadda ugu magac weyn baynu nahay insha allah. Magacana waan kasbanay oo arday iyo macalin iyo maamul iyo intii isu jiraba meeshan waan wada dhisnaa. Marka sumcadeenna wanaagsanee jaamacadan wanaagsan waxa la socda in shahaadadeennuna sumcadeedu fiican tahay oo dabadana meelo badan laga aqoonsan yahay oo ka jira. Waxaan develop garaynaynaa laba: kow, inaan idinka hore idiin marino, iyo hooyigiinna inaan hore u marino. Labadaasa annaga ujeedadayo tahay. Horta marka ugu horeysa, hambal yaana idin leeahay guushii aad ka gaadheen imtixaanadii iyo sida fiican aad u baas garayseen. Sannadaha aad xagga dambe iska dhigteen ma yarayn, runtii hawshu ma yarayn. Marxalad baad ka soo gudubteen, hambal iyo hambal iyo baan idin leeahay. Waxaan kaa maskaxdaan kaa dhisaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, jirkana waanu kaa dhisaynaa haddii Ilaahay yidhaaho, qof nool baad noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo akhlaaq fiican, qalbiga iga soo dhaweynaynaa, laakiin waa inoo maxay akhlaaq wanaagsan ha kaa muuqato akhlaaqdii camiliyey. Waxa laguu diyaariyey iminka aqoonyahan ma yihid, waxaase laguu diyaariyey inaad aqoonyaha noqoto. Waxa weeye 13 kulliyadood ayaad kala dooran doontaan haddii Ilaahaydmo. Waxaan idinku bishaareynaynaa saaka haddii Ilaahaydmo kulliyadaha caafimaad, kulliyadda caafimaadka ama medicine, school of medicine wuxuu ahaan jiray 6 oo kalaas la fadhiyo iyo sanad internship la qaato oo practical la soo sameeyo. 7 lagu qalin jabin jiray, sanad baa laga jaray. Halkay 6 ka ahayd, 5 ayaa laga dhigay. Waxaana lagu bilaabayaa gruubka hadda, maadaama aan isbeddel ku sameynay xagga manhajka. Gruubka iminka safamoorka, gruubkii ka horreeyay ee safamoorka soo dhamaystay ayaa lagu bilaabi doonaa. Idinkuna waxaad noqonaysaan kalaaska labaad ee nasiib u yeeshay school of medicine-kii oo wax laga dhimay oo sanad laga dhimay. Geesto waxaagnu halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhimasha iyo hormuudada kala duwan ee jaamacadda Axmed, waxayna tilmaameen: marka hore waxaan ku habaleynaynaa guushii aad ka gaadheen imtixaanaadkii dugsiyada sare ee kumayaalka qof laga qaaday ayaan ku habaleynaynaa. Talabaad, waxaan ku soo dhaweynaynaa jaamacadda faca weyn ee Axmed University. Waxaad samaysay doorasho saxa, waxaad mustaqbalkiinnii maanta gacantaada ku xidhanayahay waxaad aqbalan lahayd iyo iskuulkaad geli lahayd. Number 1, horta jaamacadda Axmed waxay ugu furan tahay qof kastaba, looma eego gobolkiisa, looma eego midabkiisa ama kalarkiisa, looma eego gobolka uu ka yimiday. Keliya waxa ay ku xidhan tahay qofku in uu soo dhammaystay waxbarashadii dugsiga sare, taasaa shardi number 1 u ah. Jaamacaddu waa jaamacadda, waa jaamacad la wada leeyahay. Maanta ku soo biira idinkuna noqda safiiro ama bahda jaamacadda Axmed ka mid noqda. Waxbarashadu sabtidaba way bilaabmi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa ka mid noqda ayaan mar labaad iyo mar saddexaad leedahay bahda jaamacadda Axmed. Marka ugu horeysa Dar es Salaam baa ka tegi, Amanda Abshil baa ka tegi, $10 baa usoo bixiyey. $10 waxaa la yidhaahdaa admission fee, waa tii aqbalaadda lagu aqbalayay. Registration-ka lagu sameynayaa xafiiska registration-ka, aad keenay receipt-ka, deetana waa lagugu diiwaangelinaya. Waxaa kuugu xiga lacagta fee-da semester-ka. Semester-kii waa $207 wey. Taasaa lagaa rabaa inaad sugto. Maanta talaad u baahan tihiin, ardaydu waxay u baahan yihiin tala, u baahan yihiin talana iskuma ka sheegtay Soomaalidu tirada. Darteed nasiib wanaag maanta khubaradii jaamacadda ama dadkii aqoontaas Soomaaliland ama geyiga Soomaaliya ugu sarreeyay ayaa tala ku siinaya.
qofku cilmiga laba meelood imi ka soo galaya waa waxa uu arko iyo waxa uu maqlo isla markaana aqoontu waxay degaysaa qalbigii weyn oo meeshii ay degaysa insha allah waxaan rajaynaynaa inaad intaaba heli doontaan intaada ka joogtaan waxaan idiin rajaynayaa guul insha allahu tacaala waxaad wax badan fahmi doontaan insha allah marka aad waxbarashadan muddada soo socota aad qaadato maalinba waxbaa kuu kordhi doona شعيب محمد كان شعيب قايش تلفيشك عالمي قايش بولشو مقالة بورما